waxa haray il bulshiyo olol ku demo daqiiqado u baxku engego fikradina ay ku gabagabowdo maalmo ay tamartu maran doonto sanado aduunkan la dul saarnaanayo intaas ayuu aduunkani sii jiri doonaa in yar ka fog واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين فهل أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم أهدن بين أرنك إلهي وكاين وحو إسرافيل قامري سورك إن وافوته شدو أفو فيبا ميل والبا وحا قبصدي درينكا عد حوب أدونكا أردن وحا هريجي عبسي يهجيجا قنتي يقبا قبادي أدونكا أيان لسو قاري waa taa arladii oo idili geeriyoonaysa waa taa dhulkii la gilgilaayo ee la goynaayo waa taa buurihii la qarxinaayo ee la afuufaayo badihiina waa taa la ololiyey ee dabka laga dhigay samadii waa taa la dildilaaciyey ee dantay ilayskii qoraxda waa taa la dumiyey dayaxiina waa taa la qarxiyey xidigihi waa kuwa daatay ee ilayskoodii uu tegey waa maxay sidan ilayskii qoraxda dayaxa iyo meerayaasha kale oo dhammi wuu demay ifka guudkiisa waxa isugu baxay mugdi gudcur ah chinkii oo yaaban ayaa insigii usoo qayla dhaan tegay alla ilaahayow maxay yihiin waxaan dhacaya alla ilaahayow aargoosigaagu weynaan badanaa subxaanaka yaa allah adiga ayaa awood leh oo kibirka u saaxiiba si kedis ah ayay mar qura aamusnaani u dabooshay arlada oodi dilkii iyo isqabqabsigii noolayaasha ka dhexeeyey wuu istaagay dhammaadka adduunka ifafaale nebiga